kulanti wanaagsan daawad yaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawad yaal barnaamijka bandhigga waxaynu talaado walba ku soo qaadanaa adduunyada ama caalamka waxyaabaha ugu waaweyn ee ka socda hadday tahay siyaasadaha la isku hayo goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyo weliba dubin daabooyinka ay isla maleegayaan dalalka waaweyn ee dunida si ay ugu kala hormaraan khayraadka iyo waxyaabaha ku jira dalalka saboolka ee lagu dirirayo haddaba qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ruushka oo isu arkay inuu ku guulaystay arrintii waddanka suuriya isagoo waddanka kasakhistan isugu yeeray waddamada turkiga iyo iiraan si markaa looga hadlo arrimaha suuriya iyadoo maraykanka iyo dalalkii kale ee carbeed iminka ay u muuqdaan in bannaanka la dhigay haddaba shirkaas ujeeddadiisu maxay tahay maxaase suuriya laga damacsan yahay maraykankuse siduu u arkaa shir noocaas ah oo isaga aan wax awooda ku lahayn in lagu qabto caalamka arrintaas si weyn ayaynu u faahfaahin doonaa waxaan sidoo kale idiin haynaa turkiga oo sheegay inuu caqabad kala kulmay weerar ay ciidankiisa ku hayaan gudaha waddanka suuriya magaalo la yidhaahdo baab halkaasoo ay ku sugan yihiin dagaalyaano ka tirsan kuwa dowladda islaamiga ee daacish turkiga oo weydiistay maraykanka iyo xulufadiisa la dagaalanka argagixisada in weeraro cirka ah laga caawiyo si magaalada ay u qabsadaan haddaba turkigu muxuu ula jeedaa arrintaa israa'iil oo weli sheegtay inay ka soo horjeedo qorshihii golaha ammaanka ay ku cambaareeyeen dhismayaasha ay ka wado dhulka falastiin donald trump oo israa'iil taageeray iyo israa'iil oo dhaliil u jeedisay maamulka obama diyaaraddii ruushka ahayd ee ku burburtay badda madow oo warar ay ka soo baxayaan muusil dagaalkii ciraaq oo iminka maraykanku ay sheegeen inay doonayaan ciidamo dhulka inay u diraan markii ciidanka ciraaq la sheegay in iska waabin xoog leh ay kala kulmeen kooxda daacish maxaa ku soo kordhay wararkii ka bixitaanka ingiriiska ee midowda yurub ayaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal markana barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan shirka turkiga iiraan iyo turkiga iyo ruushka uga socda magaalada xarunta waddankaasi kasakhistan shirkan ayaa ujeeddadiisa waxa ay tahay in looga hadlo arrimo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha waddankaasi siriya haddaba shirkaasi ayaa waxaa la leeyahay ruushka waxa uu isu arkaa inuu ku guulaystay isagu in arrinta waddanka suuriya uu kaga adkaaday maraykanka iyo xulufadiisa iyo dalalka kale ee khaliijku ay ugu horreeyaan ee iyagu ka soo horjeeday siyaasaddaas haddaba arrimahan maxay keeni karaan maraykanka iyo dalalka kale ee carabta ahayd ee taageeraya mucaaradka ma sidaaba loogaga adkaaday muddadii la isku hayay afarta sano ka badan arrimaha waddankaasi siriya shirkanse maxaa ka soo bixi karaa ma loo arki karaa isbahaysi cusub oo turkiga iyo iiraan iyo ruushka inuu ka samaysmayo gobolka bariga dhexe haddaba shirkaasi iyo ujeeddadiisa iyo waxa halkaa la isugu yimid ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa daawadayaal barnaamijka talaado walba waxaa igala qayb gala injineer axmed warsame abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanka soomaalida ee falanqeeya arrimaha caalamka waxaana uu joogaa injineer abtidoon magaalada shifil ee waddankan britain toos ayuuna iminka barnaamijka uga qayb galayaa injineer abtidoon ku soo dhawow mar kale barnaamijka bandhigga midda kale shirkan kasakhistan aad baa loo hadal hayaa ruushka iiraan iyo turkiga arrinta suuriya ayaana laga hadlayaa la ubaala leeyahay waa markii ugu horreysay maraykanka iyo dalal kale oo carbeed bannaanka la dhigo iyadoo horey ay u jirtay koox la yidhaahdo saaxiibada suuriya oo shirarka ka qayb geli jiray arrintan cusub maxay tahay bismi illaahi raxmaan iraxiim nadara waan ku salaamayaa adiga iyo tiamkaaga kalsan t v waana idiin mahadcelinayaa salaan kadib su-aashaada haddaan usoo noqdo
ruushka waxaad u malaysaa inuu arrintii syria uu ku guulaystay awood ayuuna muujinayaa oo bannaanka soo dhigtay. Haddaan xoogaa xagga siyaasadda geopoliticska internationalka aan ku yar noqdo, waxaa jirta sideedaba adduunyadan aan ku noolnahay waxaa maanta ka taliya waa waddanka Maraykanka. Waxaa jirtay marka arrintaa syria shirar fara badan oo lagu qabtay, ilaa 3-4 shir ah oo lagu qabtay waddanka Switzerland, shirarkaas oo laysugu keenay saaxiibada syria ay isugu keeneen mucaaradka syria iyo waddamada gobolka ruushkuna uu ka mid ahaa. Haddaba waxaa dhacday in ruushku dagaalkii syria uu dardar geliyey xilligii uu Maraykanku ku mashquulsanaa arrimaha gudaha sidii doorashada loo samayn lahaa. waxaa kaloona jirta runtii Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ahi marka ay runtii eegayaan caalamka waxay u eegaan muhiimadda mataqaana gobolku uu leeyahay, waxay eegaan xag dhaqaale ayay ka eegaan, waxay ka eegaan xag amnigay ka eegaan. marka syria runtii waxa ku hareeraysan waxa weeye waddamo aad iyo aad ugu xiran Maraykanka, waddan kheyraad fara badan lehna ma aha. laakiin cilladda meesha taalla waxay tahay ruushku inay ku soo celisay inay ka dhigtay international player, waddan mataqaanaa siyaasadda adduunka wax ka cayaari karaya ayay ku soo celisay asagoo in muddaaba meel ku xirnaa oo laysku haystaba gobolkiisa waddamadii ku hareeraysan laysku haystay cunaqabateen xoogla la saaray. marka ruushku wuu soo neefsaday, neefsashadan uu soo neefsadayna waxay keentay inuu maanta ka kaftoomo United Nationkii oo ku jiri jirtay shirkan laga hadlay syria, inuu ka kaftoomo reer galbeedkii oo shir gooniya xulufo asagoo turkiga adeegsanaya, turkiga laftiisana cariiri badan baa saaran. taasaana u keentay in siyaasaddii Erdogan uu bedelo, nin Erdogan oo ah nin ruug cadaa siyaasi ah asagoo mar walba isha ku haya danta turkiga. marka Kazakhstan waa arrin ruushku wado, wuxuuna kala heshiiyey waddamada gobolka playerska ugu awoodda badan oo ah turkiga iyo Iran. waa tahay laakiin waddamadan Maraykanka iyo Sacuudiga iyo dalalkan kale iyaguna arrinta aada ugu jiray ma la dhayalsan karaa, oo shirka haddaysan ka qayb galin ma la isdhihi karaa go'aamo aysan iyagu ku jirin wax waa laga gaari karaa, iyadoo gudaha jabhado badan ay ku taageeraan waddamadan Khaliijka, sidoo kale Maraykanka, Kurdida iyo dad badan uu ku taageero. marka ma la iska dhagatiri karaa arrinta sida hadda socota, sidii ruushka uu sameeyey arrinta Xalab oo kale? asaga iyo Iran iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay, arrintii Xalab waa la dhameeyey, dadkii masaakiinta waa laga daadgureeyey, kuwii kaloo go'doonsanaa waa la qaaday. hadda duqeymo ruushka iyo sidaa uma socdaan xoogaa xasilooni baa la dareemayaa. marka ma isleedahay ruushka wuxuu ku adkaysanayaa in dadka dibaddu ay ka joogaan? su-aal aad iyo aad u fiican weeye. horta waxa siyaasaddan aan ka hadlayno, horta waxaa fiican marka hore inaan fahamno, inaan gobol ahaan u eegno, waxa gobolkao dhanba eegno, gobolkaas oo gobolka bariga dhexe kasoo bilow ilaa geeska afrikaba imow, soomaaliya ka bilow ilaa badda mediterraneanka, xaggan kalena ilaa makhrib ilaa iyo waddamadan Iran ku eg. horta meesha laysku haya waa dhulka intaa baaxadda la eg. sacuudiga weeye madaxa kale Iran meesha ku haystay, laakiin sacuudigii masiibo kaleu qoorta la galay. sacuudigu wuxuu qoorta la galay arrintii waddanka la yidhaahda Yaman ayuu lugaha la galay, oo weliba si actifa ciidamadiisu uga dagaalamayaan, asagoo weliba sacuudigu dee ciidan lagoo xoog lahoo mataqaanaa siyaasadda gobolka wax ka bedeli kara sida Iran oo kale aan lahayn, laakiin lacag meesha la fadhiyo oo inuu wax uu kale mataqaanaa jabhadeeye maahe aan awood badan oo saasa sii lahayn, laakiin wuxuu garab ka haystay oo ilaa hadda dhabarkiisa u taagan waa Maraykanka iyo Ingiriiska oo aad iyo aad hub iyo mataqaanaa rasaastii iyo wixii la garab taagan. marka ruushka way u gacan banaanaat hadda, waxaan u gacan banaynayaa wiiggii hore sidaan ogtahayba waxaa jiray heshiis ay galeen ruushka, turkiga iyo Iran. heshiiskaasu wuxuu ahaa macnihiisu in mataqaanaa damaanad aan noqonno, saddexdaas taal waxay noqonayaan damaanad qaad, waxay u damaanad qaadayaan kow turkigu waxuu u damaanad qaadayaa dadka sunnida ah,
إيرات واحد طبعاً هذا سا إن كوا شيء عدا أه أو مثلاً حكومة ده هذا ماشي جوته أه إن واحد كله قد قد طبعاً هذا سا شيء عدا كله قبل كله دكان روش كله واحد طبعاً هذا قاعد يا إن مثلاً واحد رئيس حصل له مصعدة وشدة ده أول روش كله يا روح هو إن هو حبيت شو شكل صبيه قبل كا إنك صقلوا إنك معارض كغيب كمدو أي دين هذا روح روش كنت قال له يا إن حبيت شو شد بحسن oo ay ku guuleysan waayeen United Nations-ka reer galbeedka ee wadanka qadar leh oo door weyn meesha ka ciyaaray wixii ay ku guuleysan waayeen inuu ku guuleysto hadii ka saqastaan oo ka soo baxo ee wax macquula oo dabaan qaadkaas ay support gareeyo waxa dhici karta inuu bataqaana xabad joojin ilaa xad ah oo marka Daacish ka reebno ilaa xad ah meesha laga sameeyo hadii qoloyinkan ka dagaalamaya waqooyiga iyo galbeedka ee Syria ay habad soo fariisto turkigu habad joojinta ay aqbalaan ee wada hadal siyaasadeed la furo waxaan aaminsanahay guul aan caadi ahayn ilaa hadda 4 sano ee dagaalku socday la gaari waayay inuu ruushku gaari waa maasantahay injineer arin muhiim ah ayaad ka hadashay daawadayaal wali waxaynu ku jirnaa arimihii suuriya qodobka labaad ee aan barnaamijkan jecelahay inaan ku falanqeyno waxay tahay turkiga oo dagaal ka wada gudaha wadanka suuriya dagaalkaas waxa uu sheegay inuu kula jiro kooxda isku magacaawday dawladda Islaamiga oo iyadu kuma soo dhawaatay deegaanadii ay qabsatay xuduudda Suuriya iyo Turkiga Turkiga dagaal ayuu la galay kooxdaas magaalo la yiraahdo Baab ayaa hadda waxa ka socda dagaal ciidamada Turkiga oo gacan siinaya kuwa mucaarada oo la yiraahdo ciidanka xorta ah ee wadankaasi Syria ayaa dagaalka ka wada qayb galaya Turkiga dagaalka waxa uu si wada jir ah ugu qaaday ciidamo Kurdish ah oo jooga gudaha Suuriya iyo kuwa dawladda Islaamiga ciidanka Kurdishka ee gudaha joogana waxa gacan siinaya Mareykanka oo dagaalka isaguna qayb uga jira oo ciidamada Kurdiga gacan siinaya hadaba arintu sida ayay ku socotay asaatee toddobaadyadii ugu dambeeyay ciidamada Turkiga waxa la leeyahay ee la dagaalamaya magaalada Baab kooxda Daacish waxaa lagu qarxiyay dhowr baabuur oo miinaysan ciidan badan baa ka dhintay qalab ay wateen oo badan baa ka baaba'ay sidaa daraadeed iminka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga iyo madaxtooyada wadanka Turkiga waxay ka codsadeen isbahaysiga Mareykanka horkacayo ee saldhigyada Turkiga isticmaalaya in ay gacan ku siiyaan Turkiga duqeymaha dhinaca cirka ee lala beegsanayo goobaha ay joogaan kooxda isku magacaawday dawladda Islaamiga haddaba arintan dad badan way isweydiinayaan waxaa la leeyahay Turkiga maxaa uu u gacan weydiisanayaa Mareykanka iyo dawlado kale isagoo awood u leh inuu burburiyo dhammaan meelaha uu doonayo inuu duqeyo oo ciidan xoog leh oo cirka ayuu leeyahay marka sababta ayaa arintani calaamad su'aal badan ay ka timid haddaba engineer Abtidoon isla su'aasha dadku isweydiinayaan baan wax ka weydiinayaa Turkiga Suuriya dagaal buu ka wadaa Kurdiya ayuu la dagaalamayaa Kurdiyiinta wuxuu sidoo kale sheegay inuu la dagaalamayo kooxda Daacish haddana waxay dadku la yaaban yihiin Turkiga saacadihii ugu dambeeyay Mareykanka iyo xulafadiisa oo ay Saudiga iyo dalal badan ku jiraan oo dhinaca isbahaysiga la dagaalanka argagixisada la yiraahdo in marka uu weydiistay in cirka laga taakuleeyo marka arinta maxay kula tahay Turkigu ma awood ayuu u waayay uu kula diriro kooxda Daacish ama uu duqeyn ku sameeyo maxay tahay sababta Turkida ay u wacanayaan isbahaysiga Mareykanka nadaar horta su'aashaas waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan Turkigu awood buu leeyahay waxa inuu iska dhiciyo laakiin hal waa in la fahmaa siyaasaddu horta sideedaba waa saddexaad midda waa wax international politics oo geopolitics waa waxa Mareykanka iyo Ruushka iyo isku mataqaana ka socda waxna waa wax regional political ah oo ah gobolka dhexdiisa waxa ka dhacaya waxna waa wax national politics oo ah dalka gudihiisa waxa ka dhacaya arintan hadda Turkiga waa arrin national politics soo galeysa waxa weeye saan la soconno kurdida ugu badan ugu mataqaana tirada badan waxay degan yihiin wadanka Turkiga gobol dhan bay degan yihiin ilaa 30 milyan tiradoodu way gaaraan marka kurdidu kacdoomada kurdida ee hadba soo kacaya Turkigu dan weyn baa ugu jirta in la caburiyo oo hoos lagu hayo mushkiladda meesha taalla haddaba waxay tahay wadanka Ruush wadanka Mareykanka raalla wadanka Mareykanka iyo reer galbeedka iyo wadanka Israa'ilba waxay support siiyaan kurdida qaasatan kuwa Ciraaq waqooyiga Ciraaq kuwa degan oo cidda taqaana galbeedka Ciraaq ilaa maamulka ay ka samaysteen
aad baa loo tukanaya loona hubaya waana leverage kurdigu waa political leverage loo haysto turkiga turkiga marka la rabo in mataqaanaa xag siyaasadeed laga mataqaanaa cariiri laga geliyo ama lala xaaltababa waxyaabaha lagula gorgortamaya waxa weye waa kurdiga waxaana la eegaa hadba kurdiga suu ka yeelay arrintaasuna turkiga waa arrin national ah waa arrin qaranimada turkiga taabanaysa marka wuxuu doonayaa sida ka muuqata ma aha inuu military u waayey wuxuu doonayaa inuu naatada meesha soo geliyo arrintiina isagoo hoos mataqaanaa kurdidii oo mataqaanaa taageero ka haysata reer galbeedka qaar ka mid a inuu kula dagaalamo doonaya marka waa wax arrintu waa arrin siyaasadeeda ma aha arrin military waa tahay marka maraykanku ma ogolaan karaa isagu ciidankan kurdishka ee gudaha ugu jira suuriya in turkidu baabi'iso sidee u aqbali karaa maraykanka maraykanku waxa weeye nadaaro mid waa in la fahmo gobolka xulufada ugu weyn ee maraykanku uu ku leeyahay sideedaba gobolkan bariga dhexe waxa weeye waa saddex dal waxa weeye waa turkiga oo naato ka mid ah waa israa'iil iyo sacuudiga marka saddexda ugu waaweyn oo meesha xulufada ku leeyahay waa halkaabayaashiisi waa halkaa saddexdoodaas hadday noqoto number one israa'iil baa usoo gelaysa number two waxaa usoo gelaya turkiga marka waxa kale waa laga maarmi karayaa marka waxa weeye maraykanku kala dooran maayo turkiga cidna ku doorsan maayo gobolka waxa jooga oo dhan marka waxa weeye turkiguna maraykanku uu qasbayaa waxa weeye turkigu wuxuu leeyahay ciidamada ugu ballaaran ee naata ayuu leeyahay ilaa iyo toban saldhig oo naata ay leedahay turkiga dhexdeeda ku yaalla marka ma aha waa wax ay ku qasban yihiin naato haddii turkiga oo dhibaatooda in loo gurmado markaba naato dhan baa ku qasban marka waa arrin siyaasada arrintu waana wa sidaan rajaynayana waxaan isleeyahay way caawiyi doonaa haba laga yaabo in caawimaaddu ay mataqaanaa ay price ku kacdo ama qaymo ugu kacdo laakiin way caawiyi doonaa laakiin hana la rabaa inaan la ilaawin doorka ay israa'iil ay meesha ku leedahay inaan la ilaawin aan rabaa waddanka israa'iil cariiriga uu ku jiri jiray uu ka soo baxa waxaana ka soo saaray daciifnimada carabka iyo waddamadii dhulka ku haystay oo iyagoo dhan gudahooda iska wada haysto mataqaanaa dictatorra ay la daadegeen marka iyaguna gacan weyn bay kula jiraanoo waxaa jirta sidaad la socotaba kooxahan mucaaradka ee siriyaanka ah taageero weyn bay gacan weyn bay kuleeyihin israa'iiliintu way hubeeyaan qaar bay xataa mataqaanaa dhaawacooda usoo qaadaan oo waddankooda ku daweeyaan meesha xaday la leeyihiin access fiican bay u leeyihiin marka taasna waxay u baahan tahay isha lagu waa tahay injineer abtidoon adigoo mahadsan markan waxaan u gudbaynaa arrin kale oo muhiima innagoo ka hadlayna daawadayaal toddobaadkan dhacdooyinkii ugu waaweynaa adduunka oo aan barnaamijka ku soo qaadanno golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa toddobaadkan waxa ay yeesheen kulan ay kaga hadlayeen israa'iil guryaha ay ka dhisanayso dhulka falastiiniyiinta israa'iil guryahaas ay ka dhisanayso dhulka falastiiniyiinta ayaa loo fariistay kadibna waa la cambaareeyey golaha ammaanka ayaa cambaareeyey arrintaasi markii ay dhacday maraykanka oo looga bartay in markii israa'iil la aadaba ama golaha ammaanku ka hadlaan arrinta veto isticmaala ayaa safiiraddii maraykanku iska aamustay haddaba arrimaha markii ay dhaceen kadib israa'iil way qaylisay waxayna cambaareysay obama iyo maamulkiisa waxayna u yeertay dhammaan safiiradeedii dalalkii saaxiibka la ahaa si ay arrintaa uga hadasho donald trump ayaa isagu waxa uu sameeyey donald trump ayaa waxa uu ka hadlay arrinta israa'iil iyo golaha ammaanka isagoo sheegay in loo baahan yahay golaha ammaanku inay iska dhaafaan ciyaar ciyaarta markii hore waxa uu ku tilmaamay golo miisaan leh hase haatee hadda iminka dad iska ciyaaraya ayaa jooga ayuu leeyahay macnaheedu waxay ahayd inaan israa'iil waxba laga qaadi karin ra-iisul wasaaraha israa'iil ayaa isaguna arrintaa ka hadlay oo sheegay in wax kasta oo golaha ammaanku ay sameeyaan ay iyagu hawshooda wadanayaan haddaba arrintan donald trump uu ka hadlayo iyo maamulka obama sida laysu haysto ayaanu qaybtan saddexaad ku eegaynaa injineere arrintan ka waran israa'iil iyo golaha ammaanka oo ay leedahay wax kastoo soo baxa annagu hawsheenna waa wadanaynaa horta su-aashaan waa su-aal meesha ku jirta waana arrinta hadda aada iyo aada saxaafadda ay u hadal hayaan security council-ku sidiisaba horta wuxuu ka kooban yahay
شن عن لبدلين اللي هذا بيرمننت ممبرز وبتقانا قولها تشوك تدابا اللي هذا إيو طبعا دور كسرة بر لبدلو وبتقانا ودمدا عدوك لغا صحورو هدان واحجر طبعا كاستل عندك طب شنت عن لبدلين تبا دوالي غانوا شنت في تدالي طبعا كدل واحا كميدا أفريكا واحا وجيرا أنغولا waxa ugu jira wadanka la yiraahdo Masar waxa ugu jira Senegal waxa kale oo ku jira wadamada Japan Malaysia New Zealand Spain Ukraine Uruguay iyo Venezuela waa tobanka dal ee aan ma taqaana barnaamijka ahayn ee waxa jira marka resolution baa la keenay qaraar baa la keenay golaha amaanka oo laga hadlayo settlementka basaaridana keentay qoraalkaas laga hadlayo dhismayaasha ay yahuuddu ku wado dhulka ay haysato oo ma taqaana degameynta dhulka ay haystay degameynayso qaasatan waxay aad hadda ay xog u saartay degameyntaydii qaybta liirada West Banka qaybta galbeed ee qasab maaha dhinaca kale ee ma taqaana urdu ku dhegan ayay degameyn xoog la uga wadaa qaraar baa laga soo saaray numberkiisu yahay 2334 qaraarkaasu guul cabaareeyey wuxuuna ku tilmaamay degameynta ay yuhuuddu ka wado dhulka ay falastiiniyiintu leeyihiin inay yihiin sharci darro isla markaas ay yihiin caqabad hortaala nabad ma taqaanaa meesha xaaladii nabad laga abuuri lahaa ama lagu dhexdhexaadi lahaa oo two state solution ku samayn lahaa haddaba 14 cod ayay heleen 15kii maraykanka 15 uu ka aamusay su-aasha meesha taalla marka hadda inaan ka jawaabno aan jeclaan lahay tahay horta muxuu maraykanku uga aamusay arrintan maraykanku sababta uga aamusay waa arrin laba waji leh waji waa mid xukuumadda maraykanka uu arko xukuumadda ka jirta Tel Aviv ka talisa oo Netanyahu madaxda ka yahay siyaasadoodu inay tahay siyaasad qariska tuur ah waa siyaasad qariska tuur ah waa siyaasad aan nabadda u dareeneynin waa siyaasad ka soo horjeeda wixii la dhihi jiray two state solution ayay ka soo horjeeda arrinta two state solution waa arrin la qaatay oo majority-ga xataa yuhuuddu way ogol yihiin Maraykankuna waa la qaatay waxaana la rabaa in laba dowladood oo isbarbar yaalla Israa'iil aan caqabad ku ahayn in meesha laga sameeyo dowladda Israa'iil iyo dowladda Falastiin ah nadaaro meesha iska waxa yaalla xukuumadda hadda Israa'iil ka jirta waxay sameeyeen dagaal ay u galeen in dhulkii ay Falastiiniyiintu lahayn ay dagaameystaan xoog loo dagaameeyo ilaa ujeeddadooda dheeruna ay tahay in looga waayaba dhul ay Falastiiniyiintu ay leeyihiin ama wax macnaan ay ka soo baxaan oo dadka Falastiiniyiinta iyo dadka Yuhuudda dhulka degani ay dadka Yuhuudda badiyaan bay rabaan hadhowna la yiraahdo wadase Falastiin dowlad gooni ay leedahay ma sameeyna dad Yuhuud iyo Carab ah ha laga sameeyo meesha horta siyaasadoodu halkaasii ku wasalaysan tahay marka Maraykanku wuxuu rabaa inuu dareesiyo dadka Yuhuudda ama Obama uu rabaa in ay siyaasadda uu ku socdo Netanyahu ay siyaasad qaldan tahay oo siyaasadda soo baahay in wax laga bedelo waxay leedahay haddaba dhan kale iyaduna saan la soconnaba Netanyahu wuxuu sameeyey dhowr jeer buu gacan dhaafay Obama wuxuu gacan dhaafay senatarada iyo baarlamaankii Maraykanka ayuu gacan dhaafay laba jeer isagoo la macsuubinayo dowladda ogeyn buu iska yimid meesha oo yiri baarlamaan bay macsuubay meeshaas wuxuu isku dayay doorashadii labaad ee Obama markuu is sharaxay xilligiisii labaad in uu xataa ka ololeeyo oo si Mitt Romney uu guuleysto marka ciilkaas uu qabo darbad waxay ahayd uma taqaanaa Obama uga tegayay Netanyahu oo mata asagoo qalalaasa iyo dhibaato ku jira marka horta labadaas dariiq bay arrintan ku saleysan tahay waxa ku soo haray Netanyahu sidii looga bartayba wuxuu sameeyay tweet buu soo diray oo leeyahay mata qana golaha amaanku arrintan aad hadda sameysay arrin sii soconaysa maaha waa arrin anigu aan ka dambeeyo waxaa ka wadaa Donald Trump hadalkiisa waa yaad leedahay haa waa Donald Trump tweetkiisii weeye lagu yaqaano caanka ku ahaa marka waa tahay waa maadsantahay marka Donald Trump wuxuu u muuqdaa siyaasadda Obama ee hadda vetoga la isticmaali waayey inuu kasoo horjeedo taa oo macnaheedu yahay marka uu xafiiska la wareego January 20-keeda in Israa'iil uu taageeri doono Israa'iil waxyaabaha kale ay ku dhaqaaqday waxa la leeyahay xitaa waxay u hanjabtay dalalkii go'aanka qaatay oo Senegal iyo ay ka mid yihiin oo ay tiri Senegal safiirkeedii waa la wacay dhaqaalihii iyo wixii ay siin jirtay iyo daaqihii waa laga jaray
arrimahaas waxay soo kale u yeertay safiiradii dalalkii waaweynaa ee Israa'iil iyada u muuqata inay awood xoog leh ku leedahay golaha ammaanka. Nadaar, waad mahadsan tahay. Waa arrintaas aad iyo aad loola yaabay oo dad badan oo mataqaanaa laga yaabay inaanay siyaasadda xoog ula soo socon sanadihii ugu dambeeyey ay la yaabeen, laakiin wax lala yaaba maaha. Israa'iil waagi hore dabadyaal bay ahaan jirtay, wadamo badan xariir lama lahayn, dabadyaalnimadii way kasoo baxday. Intii carabtu ay halkaas haysatay, dabadyaalnimadii bay kasoo baxday. Siyaasad furfuran oo ay mataqaanaa afrikaankiibay ayay kasbatay. Waxay la hadashay wadamadii ku jira golaha ammaanka ayay wadan ugu yeertay. Waxay ka joojisay dhaqaalihii ay sii jirtay Security Council-ka ama UN ay sii jirtay dhaqaalihii hay-adaha. UN waxay leedahay hay-ado fara badan, xagga waxbarashada ha ahaato, xagga horumarinta UNDP-da ha ahaato, mataqaanaa hay-ado fara badan bay leedahay. Marka Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha taageera ama lacagaha ku taageera hay-adaha UN-ta. Wixii oo dhan horta wuu joojiyey Netanyahu. Midda kale oo aad iyo aad muhiim ku ah in la fahmo ay tahay waxa weeye leverage-ka ay yuhuuddu hadday leedahay oo ay xataa carabta dhexdeedii ku leedahay. Masaarida intay la hadleen bay yidhahdeen ka noqda, waa uu ka noqday Sisi, uu ka noqday markii Israa'iil la hadashay Trumpna uu telefoon usoo diray. Marka awood aan caadi ahayn iyo weliba inuu mataqaanaa wadamadii u hanjabo kuwii waaweynaabu u yeeray oo golaha ammaan ku jira sida Ingiriiska, mataqaanaa Faransiiska, wuu u yeeray Ruushka, wuu u yeeray, wuxuu yidhi mataqaana waxa aad samaysay waa qalad. Wuxuu u dhaqmayaa Netanyahu sidii nin super power ah. Kolle taas lafteedu waxay ka mid tahay siyaasadda qaraska tuurnimada ah ee hadda ay ku kala qaybsameen xisbiga mucaaradka ahaa iyo xisbiga maxaafidka ah ee waddanka Israa'iil. Maanta waxay soo saareen, warba waxay soo saareen xisbiga mucaaradka ama war wuxuu soo saaray ah arrintan colaad cusub ayay Israa'iil ku faraysaa. Injineer, aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaa noo soo socda mawaadiic ay ka mid yihiin dagaalkii Ciraaq, gaar ahaan Muusil ka socday, halkee buu marayaa, ka bixidii Ingiriiska iyo wadamada Yurub uu ka baxayay, halkee bay maraysaa siyaasadda waddanka Britain, iyo diyaaraddii Ruushka ahayd oo la leeyahay iminka santuuqeedii madoobaa waa la helay, wararna waxaa laga helay saraakiil Ruusha sida ay u burburtay iyo dadkii saarnaa. Intaba ayaan barnaamijka qaybaha dambe ku eegi doonaa. Daawadayaal, markan waxaanu soo gaarnay waqtigii aanu idiin soo gudbin jiray xayeysiimaha, kadibna waa isku soo noqonaynaa. Nairobi ee dalka Kenya, xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Backlane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto, ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka. Waxaad adduunye maashood raadisa macaankeeda, mar hadaanad lahayn maskax kuu adeegto ku marisa marinkaada. Maa caleesh weeye noloshee micno yeelan mayse mahuraan waa dadtaade maalmo ku nasan liida beach resort. Quruxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh, sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore, bal milicsoo dheeha mataane is caruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort. Maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo, kaba go'ayn maanka naftuna ay u muhato, waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort.
ملبا وعينو مقصود مركات جوكت الليدو بدا موجده دي اللي دي منباسة حيرتد عيار كمونة دالي مرقورة مرتدي تقتا مرحبين يا جعيل من اسيقا القبط كرا كمينة دالكي هيي ليدو بيج ريزورت هذا قاعد كاليس لوحا كمدا انترنت حوارة سرية يا اربادك الله ياسو قادو لغو نعليو انت جوكتنا لغو قصود دماشات سيو قوباها تلحيسك يو قادا مضافان ادوم با ماشي يالي مرون الارك ليدا بيج ريزورت ليدا بيج ريزورت وحروك يالا مقالة من باس الراحة اي ودك كيا حدا كابوكين غريسو انترنت كا او بك الاحر الحوانة دا كو مغدا daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayiman nudu haadi ciifo jirku uu dumaayo uu turkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo sheybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dheere leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaarana orodo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kinin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono Victor Waya Arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiya ku soo diyaarso fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orodo danayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii miyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmi naftaad oo haday in jirkaaga Allah wa iga dardaarana cuuradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodo danayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabani Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada waa tahay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan barnaamijka qaybihiisi dambe ayaanu ku jirnaa waa talaado barnaamijkana waxaynu ku falanqaynaa bandhigga waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ka socda haday yihiin dhinacyada siyaasadda dagaalada iyo sida ay madaxda caalamka isu haystaan iyo sida la doonayo dalalka dunida ee taagta daran si marka dhaqaalahooda iyo wuxooda loo qaato haddaba barnaamijka qaybihii hore ayaynu soo gabagabeynay markan waxaynu gudbaynaa qaybihii dambe iyadoo weli ay noo soo socdaan dagaalkii Ciraaq iyo Ingiriiska arrimaha ka soo kordhay ka bixitaankiisa midowga Yurub balse qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa diyaarad uu lahaa Ruushka ayaa toddobaadkan waxay ku burburtay badda madow waxaana la socday 92 qof oo la sheegay kulligood in ay dhinteen dowladda Ruushka waxay sheegtay in meydadka qaar la soo helay 45 markab iyo doomo ay wataan ciidamo Ruushka ayaa badda madow ku faafay waxaana la soo helay qaybo badan oo ka mid ah burburka diyaaradda iyo sidoo kale saacadii ugu dambeeyay oo la sheegay santuuqii madowba asna in ay soo heleen haddaba warar kala duwan ayaa soo baxay diyaaradda waxa la socday baa la leeyahay koox markaasi ay leeyihiin Ruushka oo ciidamadooda koox ay leeyihiin ah oo loogu talagalay in ciidaha Kristanka ay ku soo maaweeliyaan ciidamada Ruushka ee jooga waddankaasi Suuriya muusig la yaab leh hase ahaatee muusig kale ayay aadeen ama qaab kale ayaa la leeyahay iminka way u baxeen oo iyagoon muusigii gaarin ayay badda ku burburtay diyaaraddii haddaba sheekadan aad baa loo hadalhayay Ruushku waxay doonayeen inay ka baaraan diyaaradda fal argagixiso hase ahaatee warar kala duwan ayaa arrimaha ka soo baxay haddaba injineer Abtidoon bal aan weydiiyo Abtidoon diyaaraddan maxaa xoga oo aad ka haysaa nadaraw horta diyaaraddan xaddi ayay ku burburtay badda la yiraahdo Black Sea-ga diyaaraddan waxay siday West Canleydi military-ga Ruushka sida ku muuqatana waxay ujeedada ugu weyn ay ahayd in guushii laga gaaray Syria ciidda Masiixiga ah Christmas-ka intay tagto ma taqaanaa magaalada Dimashq inta tagto lagu daashadaashoodo la soo bandhigo guushii iyo wixii laga gaaray arrin ma taqaana kulli siyaasadda arrimaha gudaha u fiican oo Ruushka ayay ahayd oo Putin ku tala galay nasiib darro samay dhicin taasu diyaaraddii hawada ku burburtay haddaba waxaa jirta hadda waxaa la yiri box-ka ugu horreeyay waa la helay
diyaaradu sababta ay ku burburtay baaritaan maalmaha hore socdayba ruushku wuxuu xaqiijiyay in arrintaas aan mataqaana loo sifaynaynin ama aan dusha laga saarin wax argagixiso ah. Waxaa arrinta ugu ku tilmaameen laba arrimood oo kale ah in mataqaana cillad farsamo ay jirto iyo in mataqaana qalad oo bilot uu sameeyey ay jirto. Haddaba arrintaasu runtii diyaaradaha noocan ah oo Tupolevka la yidhaahdo oo ciidamada ruushku ay aada u isticmaalaan diyaaradaha weliba xamuulka ah, noocaani dhowr diyaaradood baa kasoo dhacday sida la xaqiijiyey. Diyaarada laysku hadlayn kara maaha la yidhaahdo Tupolevka, weliba type-ka ay diyaaradaanu ahayd. Waxaana ruushku uu maanta soo saaray in dhammaan diyaaradaha noocaana oo dhan aanay kici karin. Awaamirtaas baa lagu soo rogay, waa in ilaa laga ogaado sababta waxaan keentay, sababtoo dhowr diyaaradood Tupolevka saan u xasuusanaba dhowr sano ka hor xataa madaxweynihii waddanka Poland iyo mataqaanaa ayaa saasoo kale ula burburtay iyadoo ruushku u socoto diyaaradan. Exactly waa isla noocedaa la sheegay. Marka kolley cillad farsamo ama cillad bilot ayaa arrintaa lagu macneeyay nadaaro. Waa tahay, waa mahadsan tahay wixii kusoo kordha arrinta diyaaradana barnaamijyadeena dambe ayaanu ku faaqidi doonaa. Markan daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa arrimaha waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Muusil dagaalkii ka soconayay. Muddo 3 bilood ku dhow ayaa iminka magaaladaasi waxaa weerar ku qaaday ciidan ciraaqiyiintu ay leeyihiin oo aada u hubaysan oo isugu jira kuwo militariya, kuwo gaar u tababaran, iyo kuwo miliishiya shiica oo iskaashanaya iyo ciidanka Kurdishka ee Mareykanku qalabka siiyo ee la yidhaahdo Peshmerga. Ujeeddada markii hore magaalada loo weeraray waxay ahayd in laga sifeeyo kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga. Hase ahaatee, dagaalka iminka waxa uu noqday mid aan ka gudbin hareeraha magaalada. Difaac xoog leh iyo iska caabin daran ayay la kulmeen ciidanka Ciraaq ee magaalada weerarayay. Inkastoo ciidamada Ciraaq ay cirka ka saacidayeen diyaaradaha Mareykanku hoggaaminayo iyo weliba diyaarado ay leeyihiin Ciraaq lafsad ahaanteeda oo dhowaan ay ka soo iibsatay Mareykanka iyo Ruushka, ayaa haddana waxba tari waayeen. Waxaana la leeyahay khasaaraha soo gaaray ciidanka Ciraaq iyo miliishiyada aad ayuu u kordhay, iyo sidoo kale qalabkii ay wateen oo qaarna la gubay qaarna lala wareegay. Haddaba magaalada Muusil ayaa waxa ay ku noqotay ciidamada Ciraaq dharbaaxyo xoog leh. Dowladdana niyad jab weyn ayay ka qaadeen markii ay qorshahoodu ahaa muddo bil ku dhowaad in magaalada ay kaga qaadi doonaan ama ay kaga qabsan doonaan miliishiyo lagu qiyaasay ilaa 5,000 oo ka tirsan dagaalyahanka kooxda Daacish. Waxaana magaalada weeraray ciidan kor u dhaafaya 70,000 oo askari, sida la sheegay, oo isugu jira Kurdishka, kuwa Ciraaq iyo miliishiyada Shiicada. Hase ahaatee, ciidamada intaa la'eg oo hubka casriga wata ayaa magaalada u babac dhigi waayey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada ka soo baxa waxa ay sheegayaan sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee jooga qaybo ka mid a waddanka Ciraaq in uu sheegay in ciidanka Ciraaq iska waabin xoog leh ay la kulmeen, taasna ay keentay niyadda ciidankaasi in ay hoos u dhacdo, mana awoodi karaan buu yidhi 2 sano oo soo socota in magaalada ay qabsadaan. Balse Mareykanku waxay iminka sheegeen in ay diyaarinayaan ilaa 1,700 oo askari iyo ciidamo kale oo iman doona oo maarini si gaara u tababaran in ay dhulka la galaan dagaalka kuwa Ciraaq, si markaa magaalada sida ugu dhaqsiyaha badan halkaa looga saaro kooxda Daacish. Dhinaca kalena cajalada video ay kooxda soo dhigtay oo ay qaateen qaar ka mid a telefishinada Carabta ayay kusoo bandhigeen qaar ka mid a hubkii ay wateen ciidanka Ciraaq oo kooxda Daacish u gacan galay, iyo kooxda Daacish oo wacad ku martay inta hal askari ka nool yahay in magaalada aanay ka bixi doonin oo ay difaaci doonaan cid kasta oo isa soo baxaysata haddii ay soo weerarto. Haddaba arrintan toddobaadkan wixii kusoo kordhay warbaahinta ayay ahaayeen. Injineer Abtidoon, arrintan waxa ugu weyn ee soo kordhay Mareykanka annaga ayaa markan magaalada aadeyna ayay leeyihiin 1,700 oo askari, maxay qaban kartaa 70,000 oo askari oo magaalada yaqaana oo waddanka u dhashay ayaa waxba qaadi waayey? Sidee kuula muuqataa? Nadaaro, su-aashaas su-aal meesha taallo wey. Horta waddanka Ciraaq waa ka duwan yahay waddankii hore aan uga soo hadalnay Syria. Waxyaaba badan buu uga duwan yahay. Waa midda koowaad, waddanku waa waddan kheyraad fara badan leh. Waa waddan mataqaanaa isaguna istraatiijina ah batroolna leh. Waxa meesha lagu dagaalamaya waa batroolka iyo kheyraadka
dibanka reer galbeed ka een amni kala kama rabaan Iraq waxa ugu muhiimsan ka rabaan waa dhaqaalaha waddanka uu leeyahay een saas weeyna tan keentay in markii hore la qabsado la burburiyo xukuumadii een een bacadka ee Saddam Hussein uu horboodayay ee waa taas mid ka keentay in ilaa arrinta Iraq ay meel lagu soo ogaadana een oo waliba hadda qatar u gashay in mataranaay nimanka waxay sheecada gacanta inta u gashay een Iran ay meesha wax ka maamulayso Mareykanku meesha ka soo gelaya waliba een Obama doorashadii hore wuxuu ku soo galay inuu ka soo saaray meesha ciidamadiisa arrintaasu qalad weyn bay ahayd buu sheegay ninka hadda een madaxweynaha loo doortay oo bisha soo socota labaatankeeda xafiiska la wareegi doona marka waxa aniga ii muuqata gogol xaar in loo sii sameynayo in ciidamadii Mareykanka dib loogu soo celiyo waddanka Ciraaq runtiina horta siyaasadda Ciraaq ka socota waxay u baahan tahay inaan laba dhinac iyadana ka fiirino dhinac waxa weeye waa dhinaca ah ee regionalka gobolka dhexdiisa ee qoloyinka isku haysta dhinacna waa dhinac ah internal political turmoil dhibka iyo furfurka ka dhex dhacay siyaasadda arrimaha gudaha ee Ciraaq Ciraaq way furfurantay nima shaacaba xukunka gacanta ku dhigay marka nimanka shaacada waxay soo horfadhiyaan waxa weeye dhinac waxaa jooga nimankii kurdida ahaa oo rabay inay dowlad gooni ah noqdaan dhinac waxaa jooga nimankii sunnida ahaa ee bacadka ahaa ee laga adkaaday mataqaana meesha lagana saaray waxaa kaloo ku soo biiray ilaa shan ilaa lix kun dagaalyahanna ah oo ka yimid adduunyada hareereeda ka yimid iyagoo hiilo u ah mataqaana nimanka sunnida ah arrintaas marka waxay keentay waxay keentay inay wadamadii dariskula meesha soo farageliyaan sida sacuudiga uu lacag meesha soo dhigo iraantu iyaguna ay gacanta meesha la galaan marka waa arrin runtii ay adag tahay ilaa iyo miis la wada tago oo nimanka sheecada iyo sunnida iyo kuudida wax si fiican oo xalaala wax loo qaybsado ilaa aan la leeyahay mataqaana cid baa laga adkado cid baa wax qabsatay in meeshaas nabad laga curiyo waa adag tahay Mareykanka mid ma yeelayo si kastoo dhacdaba Ciraaq inay Iran inta u gacan gasho Ciraaq waxay doontaa in ka yeesho Mareykanku taa ma yeelayo sideedana Mareykanku waa awoodda maanta adduunka jirta horaan uga soo hadalnay Mareykanku waxa aaminsan yahay awood rabbaani in Ilaahay siiyey cid alla cidda awooddaas Mareykanka uu is yiraahdo wax yar oo cillada u yeeli karta ama meel bay kaasoo geli kartaana madaxa ayuu jabinayaa cidna uga gaban maayo mana uu qarinayo taas waana tan ilaa hadda uu China isku haysta ummadda China isku haysta marka siyaasaddu waa midro waa middaan guud midro waa middaan hoose ee furfuranka ee ku dhacay khaasatan wadamadii dictatorradu ay xukumi jireen kulli anigu aan isleeyahay kuwa boqortooyada ahna way ku soo socotaa kama maqna haddaan ka bedelo waa tahay engineer waa maasan tahay ugu dambeyntii daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku faaqidaynaa wararkii ugu waaweynaa ee ku saabsan waddankan Britain gaar ahaan haddii ay tahay dhinacii ka bixitaanka Yurub wixii ku soo kordhay iyadoo muddadii ugu dambeysay siyaasad ahaana aad ay uga dhaxtafneed golaha wasiirada ee dowladda waddankan Britain ee hoggaamiso ra'iisul wasaaraha Theresa May iyo labsad ahaanteeduba aanay qaar badan isku wanaagsanayn haddaba wixii soo kordhay waxaa aad ula socdaa engineer Abtidoon Abtidoon maxaa ka soo kordhay arrinta waddankan Britain intaanan waxa soo kordhay aanan gelin waxaan rabaa nadaar wax yar inaan dib ugu noqdo waxa kalifay horta sideedaba Ingiriiska inuu ka baxay Yurub horta Ingiriisku waxay dad badan u haystaan inuu dadka qaxootiga oo soo galay meesha kaliya kaga baxay saas maaha Ingiriisku taariikh dheer ayuu Yurub dhexdeeda ka leeyahay dagaalkii labaad markuu dhammaaday Ingiriisku wuxuu aad shaki weyn uga qabay Yurub waxa ay noqon doonto Yurub dagaal culus bay dhexdeeda dambaska noqotay Jarmalku waa la jarjaray kadib waxa ka soo bixi doona horta inuu wax isaga dantiisa ah inay ka soo baxaan laakiin mar laba ma dhacdo Ingiriisku waa jasiirad Yurub waa ka mid waana ka go'ayay waxaa dhacday haddaba referendumkan hadda la qaaday mid baa ka horreeyay 1976 referendum baa Ingiriiska loogu yeeray kaasoo ah in ay galaan European wixii la dhihi jiray EEC da berigaa la dhihi jiray European Economical and Community baa la dhihi jiray marka inay galaan ayuu referendum u galay 67% ayaa dadku u codeeyeen inuu ka mid noqdo dhibaata haddaba uga soo baxday dhibaatada ugu horreysa waxay tahay Yurub tii isku sii dhawaatay oo noqotay sidii dal kaliya awoodana ka qaaday dowladihii jiri jiray oo hal meel wax looga taliyay noqotay
wuxuu baray ingiriisku markaa arkay meeshan halka meel looga talinayo waxa ugu awood weyn jarmalka waayo jarmalku ka dhaqaale badan yahay iyagoo dhan waa ka wadan ka mataqaana dhinac walbaba uga awood badan marka jarmalka uu ka uriyo meesha ingiriisku waxay isweydiiyaan mar walba war nimankii aan dagaalkii labaad ka adkaanay oo aan jarjarro qaynaynay miyaan haddana hoos tagnaa horta waa qodob qodobada inay ka baxaan kulifaya qodobka labaad waxa weeye waxaa dhacday waxa la yidhahda euro crisis waa tibirdhood ay dhaceen oo dhaqaale dubur uu ku dhacay wadamo yurubiyanka ka mid a sida greeka iyo talyaaniga iyo spain iyo dhaqaale burbur baa ku dhacay taas dhaqaale burburka lafteeda saameyn weyn bay ingiriis ku yeelato xisbi waxay soo kacisa la yidhaha ukip oo macnaheesu yahay uk kasoo horjeeda matala independent party baa la yidhaha waxay kasoo horjeedaan kamid noqoshada yurub awood weyn bay dalka marka gudihiisa ingiriiska saameyn ku yeesheen taa waxaa usoo raacday oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha waa dadka qaxootiga ah soo galay waddanka angela merkel oo ah ra-iisul wasaaraha jarmalka ay albaabada u furtay taasuna waa qodob qodobka ugu dambeeya waxa weeye beec mushtarka ee qaabka ay u dhisan tahay waxaa la yidhahda euro marketka ay wax kuwa haystaan ingiriisku wuxuu u arkaa in ay xanibaad ku tahay sababtoo ah waddamo badan oo ehel ay yihiin ingiriiska ayaa bannaanka jooga oo ay ka mid yahay mataqaanaa canada australia maraykanka kama mid aha meeshii waddamadaasi taas marka waxay u keentay ingiriisku inuu yidhaahdo beec mushtarka xanibaadna ha laga qaado muranba iyada laftoodalas marka ilaa afartaas qodobaan soo tiriya horta waxay ka mid yihiin waxyaaba isu tegtegay oo ingiriiska ku kalifay inuu meesha ka cararo waa tahay injineer waktiga uu cidhiiriya maxaa cusub marka arrintii ka bixidda maxaa soo kordhay waxaa cusub ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda boris johnson iyo theresa may way isku dhegan yihiin wuxuu soo istaagay hadda shalayto boris johnson wuxuu yidhi waa inaan intaan madaxweynaha maraykanka aan xarin dhaqsaan la samaynaanaan sugun casuumad iyaduna waxay tihi dhaqso ugu tegi mayno boqoraddu shalay way hadashay dejin dadka inay dejiso arrintaas waxay tahay siyaasiyan waa arrin debdebi siyaasadeed ah mataqaana waxaa soo socota dhaqaale xun xubab baahsan baa soo socota marka dadka in niyadda loo qaboojiyo in la yidhahda waxaw ma isbedeli doonaan dhaqaale fiican baan yeelan doonaa dadkii in la dejiyo waxaa kaloo soo baxday iyaduna boqoraddu inay hoostaba ka shidaysa dabka ah in yurub laga baxo oo iyadu ay ahayd dadka ah yurub ha laga baxo codka kulahaa laakiin hoose ayay ka wado labay soo baxeen marka ingiriiska waxaa hadda la sugayaa labada wiig saddex wiiga soo socota go-aanka maxkamadda sarena waa la sugayaa laakiin waxaa hubaal ah sanadka labada kun iyo toddobiyo tobanku sanad aada u wanaagsan usu u noqon doono ingiriiska aada baa u mahadsan tahay injineer axmed warsame abtidoon oo barnaamijka caalamka ee bandhigga toddobaad walba talaadada nala falanqeeya ayuu ahaa isagoo jooga shifil ayuu barnaamijka ka qaybgalayay aad baan u salaameynaa waa mahadsan tahay injineere daawadayaal barnaamijkii waa naga intaa waxaa noo farsameynaya cabdifataax shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan barnaamijkan la mid a ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu